kulan ay yeesheen inta badan saxaafadda ka howlgasha magaalada Laascaanood ayaa ay ku cambaareeyeen xarigii loo geystay laba wariye oo ku xiran magaalada Berbera kaas oo xarigooda uu ka dambeeyo maayarka magaalada Berbera wariyeeshan ayaa ka codsaday isla markaana baaq u diray xukuumadda Soomaaliland iyo sidoo kale maayarka inuu si degdeg ah u soo daayo wariyeeshaas ay ku xiran magaalada Berbera iska hadlaya Ar-Rahim alaa ku hadlaya magacayga iyo magaca baada ururka suxufiyiinta ee gobolka Sool waxaan halkan ka cambaareyna xariga labada wariye ee ku xiran magaalada Berbera kuwaas oo sidan ugu maqaalaha u xidhay ee maayarka degmada Berbera labada suxufiye oo ka kala howlgala TV-ga Aerial iyo TV-ga Sab waxaan halkan ka cambaareyna xariga sharci darrada wariyasha marka sala ugu la kaco waxaan ugu baaqaynaa mas'uuliyiinta dabcan xariggooda ka dambeeya inay xurriyadooda u soo celiyaan isla markaana ay cadaalad helaan suxufiyiinta halkan saaka waxaa isku yimid suxufiyiinta ka howlgala magaalada Laascaanood haddaan ahay wariyasha ku dhaqan magaalada Laascaanood ka howlgala waxaanu halkan maanta baaq uga diranaa maayarka degmada Berbera oo ay ugu xidhnaayeen si xaq darro ah laba wariye oo ku xiran magaalada Berbera waxaan leenahay maayar ma aha in la iska xidho suxufiyiinta iskaga xidhnaadaan jeel waa in sharciga la horgeeyaa wixii jiraan la dhameeyaa haddii 8 cashaada jeelkaasi ku jiraan wariyeyaashaasi waxaan leenahay sharcigu hawsha ha ka howlgalo sharcigana la horgeeyo hawshaana ha la galo waxaanu haddaan nahay suxufiyiinta gobolka Sool aanu u sheegnaa Soomaaliland markasta waxaa la yiraahdaa Soomaaliland waxa ka jirta cadaalad madax bannaani wari suxufiyiin ma aha markastana in wariyeyaasha xadhigooda soo noqnoqdo dhammaan gobollada Soomaaliland waxaan halkan maanta isugu nimid cambaareynta xadhigga labada wariye ee ku xidhan magaalada Berbera waxaan ugu baaqanaa maayarka magaalada Berbera inuu soo daayo labada wariye oo si cadaalad darro ah ugu xidhan isla markaana ugu jira jeel waxaanu leenahay sharciga horkeen wixii aad ku leedahayna marka maxkamadda aad ku kala baxdaan waxaan ugu baaqaynaa madaxweyne Muuse Biixna madaxweynaha cusub madaxweyne hadda ayaa xilka la wareegtay tacadiga saxaafadda xukuumaddii hore ayaa caan ku noqotay waa inaad arrintan wax ka bedeshaa waa inaad sharci iyo nidaam u kala samaysaa saxaafadda iyo xukuumaddaada oo mar walba isqabqabsi badan halkaas ka dhaco waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa ku baaqaynaa oo codsanaynaa in wariyeyaashaas cadaaladoodii xorriyadoodii si cadaalada loogu soo celiyo haddii ay dambi leeyihiin maxkamad la geeyo bismillaahi raxmaani raxiim marka hore ilaahay baa mahadis kale halkan waxaan u sheegayaa wariyeyaashaas ku xidhan saaxil in xorriyadooda loo sii daayo baan leenahay shayga ugu qaalisan adduunka la helo waa xorriyadda marka waxaan leenahay nimanka wariyeyaasha maayar sii daa adigu ku xidhan ku hadlayna afka ururka saxafiyiinta gobolka Sool ee Sooma in nimanka la sii daayo aan u sheegayna halka baaq uga dirnaa Muulid Cali Star TV.